anigoo xisbiga kulmiye ah oo fikirka xisbiga kulmiye siyaasiga aaminsan iyo ka xukuumadaba ayaan waxa weeyaan shirka ka dhacay gobolka Togdheer caasimadiisa Burco loogu magacdaray dal wanaajiye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan ganacsatadii alaabta soo dejisanaysay maadaama waxa weeyaan alaabihii soo iibsanayeen ay joojiyeen in waxyaabihii loo oran jiray capital asset hantida maguurtada ay dadku ay dhisan jireen inay istaagtay, taasoo keenaysa dareen badan. Wasiirkuna sidoo ka dhawaajiyay wuxuu sheegay in waxa weeyaan arrintaasi ay keentay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, taasoo keenaysa in muwaadiniinta Soomaaliland ee ganacsatadii in waxa weeyaan cabsi badan ay dareemaan. Walow anagu daan jecelay haddana xisbiga kulmiya iyo xukuumadda in dee kuna doodina dee in doorashada ururadu inay soo horeyso xisbiyada mucaaradkuna waxa weeyaan xaq u leeyihin aragtidooda siyaasiga ay uguna cabiraan ay dhiibtaan ay leeyihiin waxa weeyaan doorashada madaxtooyada ka horeysa amaba dee xal kale ay keeneen oo ah dee in labada doorasho la saaro. Xasan Cabdulaahi Mataan oo ku magac dheer ustaadka kana mida haldoorka dhalinyarada ee reer Soomaaliland kana tirsan xisbiga talada haya kulmiye ayaa si weyn u soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii dal wanaajiye dhawaan ka dhacay gobolka Togdheer ee Burco. Siyaasi Xasan oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay muranka siyaasadeed ee dalka ka jira inuu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka, isla markaasina wuxuu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada. Waxaan ugu baaqay in miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxaan qabaa dashirkan inuu la mid yahay shirarkii hore ee beelaha kale ee Soomaaliland waxa weeyaan ay qabsan jireen waxa weeyaan danahooga iyo masaalixdooda iyo mustaqbalkooga iyo aayahooga siyaasadeed iyo dhaqan iyo dhaqaalaba waxa weeyaan ay kaga tashan jireen. Waxaan u arkaa inuu la mid yahay shirar badan oo Soomaaliland ka dhacay oo beelo badan oo Soomaaliland ka midii waxa weeyaan ay dee ku shireen. Waxaan sidoo kale qabaa in beeshan shirka dal wanaajiye Togdheer ku qabsatay oo xaqiiqdii Soomaaliland dee deegaano baaxad leh ama ballaadhan ka soo jeeda, isla sidoo kale dee golihii sharci dejintana ay kaga jiraan afar meelood oo meel rubuc ka mid a mudanayaashii golaha wakiiladu. Waxaad dareemi kartaa beesha dee xajmiga iyo baaxadda leh waxa weeyaan min Maroodi Jeex ilaa iyo Sool degan inay waxa weeyaan danaheega iyo taladeeda iyo arrinkeega waxa weeyaan inay ururiso oo waxa weeyaan mustaqbalkooga iyo aayahooga inay ka tashadaan. Anigu wax xenofobia kama qabo ama xumaan ama cuqdada. Anigoo xisbiga kulmiye ah oo fikirka xisbiga kulmiye siyaasiga aaminsan iyo ka xukuumadaba ayaan waxa weeyaan shirka ka dhacay gobolka Togdheer caasimadiisa Burco loogu magacdaray dal wanaajiye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan waa shir dadku waxa weeyaan ay waxa weeyaan ku sameynayaan yacni self determination waxaan la yidhaahdaa inay aayahooga ka tashadaan, aayahooga dhaqaale, aayahooga dhaqan, aayahooga siyaasadeed. Waana shir la mudan shirarkii caadiga ahaa Soomaaliland ka dhici jiray. Waxa tusaale kugu filan dee magaca shirka oo waxa weeyaan wanaag weyn xambaarsanaa qodobada shirka oo xaqiiqdii dee intooda ugu badnaa ahaayeen qodobo waxa weeyaan muhiim ah dalkii dadkana manfac u leh. Marka wallaahi shirka waa soo dhoweynayaa anigu waxa weeyaan maadaama dee dadkii acyaanta ahaa ama haldoorka ahaa ee dhaqanka ee matalayay deegaanada aan ka soo jeedaa de shirka waxa weeyaan ay garoodeen ka ahaayeen oo iclaaminayeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo wixii ka soo baxayba. Anigoo kulmiyaaba waxa weeyaan aan sas ka qabin, aan dareen xun ka qabin. Beeshayduna dee beelaha Soomaaliland bay lamita waxa weeyaan dee rabilo xaq bay u leedahay inay waxa weeyaan danaheega ka tashato, inay wax iska weydiiso, inay waxa weeyaan xisaabtanto. Intaasoo dhanba waxa weeyaan anigu horena dad shirka uma diidanayno dee meel aan ka hadli ma jirto. Iminkana waxaan caddaynayaa shirkaasi dee waxa weeyaan inuu dahaa shir aya ka tashiya oo masiriya oo waxa weeyaan ay la mid yihiin beelaha kale ee Soomaaliland dee shirka soo qabsaday. Xukuumadda Soomaaliland waxay ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, hadday ururada yihiin iyo hadday madaxtooyada tahay. Adigu bal karakti ahaan dalka khilaaf sharci baa ka taagan iyo khilaaf siyaasadeed sidaynu ka warqabno qof walba muwaadin oo reer Soomaaliland inuu ka dhareegsan yahay waxa weeyaan dee khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland maanta saameynta uu ku yeeshay dee waxa weeyaan qaabdhismeedka guud ee dalka iyo noloshii dadkaba. Khilaafuna inta badan dee waa waxa dowladaha burburiya waxa weeyaan iska horkeena shacabka iyo dadka. waxaan aaminsanahay shalay tolo wasiirka maaliyaddu waxaad ogeydeen inuu golaha wakiilada hortagay maadaama wasiirka dhaqaalaha uu yahay dee dalka u qaabilsanaa dhaqaalaha iyo maaliyadda. Wuxuu si cad u sheegay oo practical oo aan gabasho lahayn oo aan madmado lahayn
in wax weyn dhaqaalaha dalka uu ku yimid scarcity ama hoos u dhac dhaqaale oo yimid ama dhaqaaluhu istaagay dakhligi waxa weeyaan soo xaroon jiray bilaha aha iyo maalinlaha ahaaba waxa weeyaan hoos u dhac weyn ku yimid waxa weeyaan ganacsatadii alaabta soo dejisanaysay maadaama waxa weeyaan alaabihii soo iibsanayeen ay joojiyeen in waxyaabi loo oran jiray capital asset ka hantida maguurtada ay dadku ay dhisan jireen inay istaagtay taasoo keenaysa dareen badan wasiirkuna sidoo ka dhawaajiyay wuxuu sheegay in waxa weeyaan arrintaasi ay keentay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira taasoo keenaysa in muwaadiniinta Soomaaliland ee ganacsatadii in waxa weeyaan cabsi badan ay dareemaan marka wallahi waxaan u arkaa anigu khilaafkaasi haddii dee waxa weeyaan aan xal laga gaadhin in waxa weeyaan dee saameyn negative oo taban ku yeelan doono dee dowladnimadeena waxaan aaminsanahay in miiska hadalka la isugu yimaado in political stakeholderska oo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha qaranka iyo xisbigeega kulmiye dee in la wada hadlo waxa weeyaan oo xal la gaadho laakiin waxa weeyaan ku jigsii waxaan malaynayaa inaan waxba tarin waxnaan soo kordhinayn aragtidaas aan aaminsanahay in dadku isku yimaadaan in dadka danayaasha siyaasadda iyo go'aanada siyaasiga ee waxa weeyaan dalka lead garanaya inay waxa weeyaan in xal la gaadho taana odaygaygu deer rabbi waa madaxweynaha weeyaan madaxweynaha qaranka ayaa xalka koowaad laga doonayaa maadaama odaygii qaranka yahay head of state daanigu xisbiga kulmiya rabbi ayaa markuu xisbiga kulmiya wanaag leeyahay waxa weeyaan dawanaagiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa sheegaya markaan arkay inay wax qalloocayeen ama waxa weeyaan aragtideeda siyaasigii ama aanay raali gelinayn ama aanay waxa weeyaan taageerayn xisbiga kulmiya waxay faraysaa waxa damiirkayguna farayaa dee waxa weeyaan in aragtideeda siyaasiga inaan dee waxa weeyaan si xurriyad ama xornimo ah inaan oo aan barax tirnayn inaan u cabiro marka waxa weeyaan anoo kulmiyaaba dee xaq u leh inaan dee xisbigayga taageero difaaco aragtidiisa waxa weeyaan naqdii karo taadna dee dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xisbinimada iyo waxa weeyaan dimuqraadiyadda dee aynu waxa weeyaan qaadanay ayaa dee tilmaamaysa marka waxaan qabaa in khilaafkaas siyaasadeed la soo gabagabeeyo in waxa weeyaan xal degdeg ah dhinacyadaas haya ay ka gaadhaan weliba gaar ahaan madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweynuhu dee odaygii qaranka solutionka ama xalka ugu weyn inuu isagu yeesho aada ba u fiican tahay dee in xisbiyada iyo madaxweynuhu ay sameeyaan dee political understanding isfahan siyaasadeed in waxa weeyaan conflictgan iyo waxa weeyaan kala fogaanshiyahan meesha laga saaro waana aada bay muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed in la helo yani political compromise in la helo waxa weeyaan aada bay u wanaagsan tahay dalkii dadka u wanaagsan tahay dowladnimada u wanaagsan tahay deganaanshiyaha qaranka u wanaagsan tahay dan yartay u wanaagsan tahay muwaadiniinta Soomaaliland bay u wanaagsan tahay election process-kii ururada doorashooyinku wuu socdaa dee waa kuwa muwaadiniintii Soomaaliland tartamaya laakiin dee waxaa jira haddana conflict of interest waxyaaba isku hor imaanaya jira oo ah in labadii doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii waxa weeyaan ururadu inay waxa weeyaan dee isku waqti noqdeen ama timekoogii dee timelinekoogii isku beegmay taasina ay keentay dee khilaaf siyaasadeed dana siyaasadeed aanu ka marnayn oo dhinac waliba uu riixanayo waxa weeyaan waxa uu doonayo walow anagu daan jecelay haddana xisbiga kulmiya iyo xukuumadda in dee kuna doodina dee in doorashada ururadu inay soo horayso dee xisbiyada mucaaradkuna waxa weeyaan ay xaq u leeyihin aragtidooda siyaasiga ay uguna cabiraan ay dhiibtaan oo ay leeyihiin waxa weeyaan doorashada madaxtooyada ka horeysa ama badde xal kale ay keeneen oo ah in labada doorasho la saaro anigu waa muwaadin reer Soomaaliland dalkan iyo dadkan wax ku bartay dadkayga xuquuqaal waa dhaqan siyaasadeedka iyo dhaqan dhaqaalaha dadkaygana wax badan ka og in waxa weeyaan shacabka Soomaaliland loo turo in siyaasiyiinta Soomaaliland mucaarad iyo maxaafidba in waxa weeyaan ay dib u eegaan waxa weeyaan danaha dalkan iyo dadkan inay dib u eegaan waxa weeyaan maatida inay dib u eegaan waxyaabo badan oo kale oo waxa weeyaan dalkan uu baahan yahay oo ah waxa weeyaan in sixir bararka laga saaro in nolosha dadka la hagaajiyo in waxa weeyaan baahiyaha aasaasiga ee bulshada in waxa weeyaan meel looga soo wada jeesto khilaafka siyaasiga waxa weeyaan wuxuu buu keenayaa uu kala fogaanshiyo isnac iyo in burbur uu keeno waxaan aad ugu rajaynahay aadna rajo ugu qabaa in waxa weeyaan xal la gaari doono waliba xal siyaasiya sida ugu dhaqsaha badan maadaama muduxileedkii sharciga ahaa rasmiga ahaa madaxweynaha ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin halkana golaha guurtida iyagu xaq u leh inay kordhiyaan haddana xisbiyada mucaaradku ay leeyihiin de waxa weeyaan xaq maha waa sharci darro waxa weeyaan sababta iyo sifaha loo kordhiyana cudurdaar dee uma haynaa ay leeyihiin in isfahan siyaasadeed la gaadho aada baan u soo dhoweynaya waa labada dhinac baan ugu baaqaya Rabiil Axmed Diiriye telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها